wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed muuse diiriye oo wehelinayo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey bara saabkii hore ee gobolkani gabiiley xamse maxamed cabdi iyo bara saabka cusubi haatan loo soo magacaabay gobolka gabiiley maxamuud cali saleemaan rama munaasabadani oo ahay si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmadani gabiiley waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii bara saabkeegii hore ee master xamse waa sabooteenaa waxaan ku sabooteenaa sharaf iyo karaamo tabaaxna waxaan leenaa waa ku soo dhaweynaa waxaan halkan ku sii sabooteynaa abasaab xamse oo halkan sharaf iyo mudnaan gaara gobolka ka mudan waxaan kaloon soo dhaweynaynaa master tabax mawruud maxamed cumar waa barasaabka gobolka sibir waa nin dhalinyaro ah oo reer gabliya axmed maxamed xaashid gudoomiyaha gobolka saraar isna waa nin reer gabliya oo xafladdeenala jooga runtii madaxweynuhu eegay doorka dhalinyarada xaflada aynu maanta u joogna waa xaflad aynu ku sii sabootiyeyno bara saabkii hore gobolka gabiley kuna soo dhaweyno bara saabka cusub gudoomiye xabsi oo maanta ah bara saabka tubdheer aada iyo aada baan usii sabootiyeen si sharaf leh oo qiimo leh oo karaama ku dheehan tahay waan u sagootiyeenaa waxaanu ku sagootiyeenaa shaqadii wanaagsaneedanu soo dhex martay barasaabramax aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dehorta gebile bari mayno rabax gebile u sharaxi mayno waa gobolkiisii labaad weynaha qaranka soomaaliland ku hambalyeeyo mas-uuliyiinta dhalinyarta ee iyaguna maanta inala jooga halkan ee xilalka loo soo magacaabay bara saabka sabel iyo bara saabka saraar waad ka warqabteeno maalinta mid xamse waxmuuloosa iyadoo abaar lagu jiro ayaa wuxuu inoo keenay daaqdii abaartaasi maalintaasi munaasibka ku ahay maantana waxaan sii raacinaynaa taabuleynti ciidanka aan ugu talagalay oo ah 200 onef oo ariya oo ay degmooyinku soo bixiyeen iyo 400 oo jawaan oo haruuri oo deeq hordhaa ahayd deeqda waxaan ugu talagalay inaa waa aad iyo aad nagu qus laakiin waxaan geena kaftarkaa waxa ka soo baxday haddii kabagartu dheer iyo cidmadii hoorgeboyay ka san kalaaday oo nambaro hata hadii xaggooda ma iri magayaasiyada loo hoorgebiyay xaggoodiiba waxay noo dhaqana markay daraga dumnal sugnaa in habahayada ay horta odanamadii horkiiba hadii hormeeyay wadihii ma shaqashaqay awaala sima shaqay qabtanaan isku tur habiiniba shaqashaqay habiihii uma sheekeeyay habiihii yaa sheekeeyay taas runtii maanta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aan halkan ku wareejin doono gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ee gobolka gabiiley soomaalida waxay tidhaahdaa guriya samo iyo laba degmadoo wayada ciid baa ugu tagaa gobolka cagaarada gabiiley wuxuu kaga sugtan yahay gobollada jamhuuriyadda soomaaliya inuu yahay gobolka ugu deeqda badan gobolka ugu gobonimada badan gobolka ugu aqoonyahaysan gobonimadii lanagu bartay guurnaskii faafuradu waxaa kale runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqaya madaxweynaha markii ugu horreysay waxaa lai magacaabay gobolka saaxib madaxweynuhu hore siinaayo gobolka saaxib dee xaafaddeedii bay ahayd maantana muuse biixi halkan buu isoo magacaabay iyaduna xaafaddeedii ah horta waxaa idiin sheegayaa dhowr ujeeday leedahay anigay maanta kaygan marka madaxweyne wax magacaabayo iskama magacaabo waxay ku kala duwanyay berigaa saaxib lay magacaabay 99 mucaarid bay ahaayeen oo udub bay ahaayeen maanta halkan ay keenay 100% waa maxaaf haddana waa isla xaafadaydi maanta waxaa laynoo soo diray ninkaa waxaa culus gabagabadiina waxaa halkaasi uu maayarka magaalada madaxda gobolkani gabiile uu shahaada sharaf ku gudoonsiiyey bara saabkii hore ee gobolkani gabiile xamse maxamed cabdi waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star tv gobolka gabiile